kolay dhibaato ma la iska qoslayaa dhibaato ma la kolay inta dhimanaya inay da ku hayo ani taas wax kala aan sameyn karo majira dan oo yaa dan brota ani la yitaala yani cid iga caawinaysa majira taas marka saayin bala qaaday baa halka saacadda waa laga soo wareegay marka ma tan tahtay waxaan dhahay saana dhahay aabiya waxaan qoray in ma adani waxaan sadan aaba aan qoray laakiin in ma adani ku jiraan hadduu aabo aniga waxaan dhahay hadduu aabo aniga ilaah iga dhigay rajiyo waxaan walaalaba lahayn inaad igu jiigsataa oo weliba igu xaasisaa horta qiimo iyo wanaag adiga miyay kula tahay anigu horta caasi maahi rabbina taas wuu ogyahay walle waxaan ahay anigu walle waxaan ahay anigu doon dumar iyo weliba raaliyan macaano keli ah un raynta jecel yacni qof yacni barxadda bas jecel dhibaato kala doonayn baa ahayn war maxaan la ii caasinayaa weynow maxaan anigu dhimay kuwii dadkii igu xigay aadanoo adeerkay ahaa kuwii ifka aabba kugu yira hadday igu caasiyeen weliba ana innacaan xumaan ayagoo ila raba hadday adig kuu wacdeen waxaan ka wada dhacaa bankooda hadday adig kuu wacdeen oo weliba igu tiigsadeen aniga been iga xumteen anigu beri baan ka ahay yani anigu arrintaas kuma jiraa man taagan anigu beri baan ka ahay kolay maanta waa adduun berina waa aakhire kolay maanta waa adduun berina waa aakhire adiga aabow macaan adiga soo islaamatiin yani isagan dhaarina anigu soo islaamatiin oo ilaah soo kama baqay baqdiyo ilaah soo kama baqdiyo ilaah soo kama baqdi yani adigu soo islaamatiin ilaah soo kama baqdi dhibaya walaa akhriskiisa way dhibaya yani waxyaala soo kacanaya dhibaato ma laakiin adig oo ilaah soo kama baqdi dulmiga maxaad ku fashaa horta ilmo kale ma leedahay amaba hader ma haysa yani aabay keliga buu dhalay ilmo kale ma dhalin ani bis way dhalay yani waan taaganahay ilmo kale ma leedahay xumaan anigoo ka wadin rabinne tigsi iyo xifaaltan aabow soo xaqiiq maaha aabow run iyo xaqiiq aabow soo midaas maaha yani soo midaas yani ma akhrin karo waa aniga horta kama hadlin aabow xaqiiq run socon kama hadlin maxay ilmo aadan iyo yurub oo hooyadood ahayd yani ah yani islaanta seena baa la dhahaa laakiin yurub baa loogu yeera soomaalida yurub u yaqaana laakiin sweden seena baa looga yaqaana laakiin soomaali yurub bas looga yaqaana horta adii kusiiyan horta yani adi kusiiyan waxaan taaganaya ani aabaabaahi maanta yurub baa wada joognaa yacni isaga lacag gaar ma siinayaan wax gaar ma siinayaan anigu i dhalay aniga weye qofka caawinaya maanta markuu duqoobo aniga le yacni keligiiba haddana i dhalay yacni maxaan dhimay baan taaganaani horta dadkaas aygu maxaad horta adiga kusiiyan yani adiga kusiiyan horta adiga kusiiyan dadkaas aada igu darmee maxaa dadkaas igu darmee yani dadkaas aada igu darmee aabo ani adaa i dhalay ee maxaad wacal ii dhahaysaa maxaa dnn iyo waxaas baas adiga aada yacni firi aaba waxaa jira yani wuxuu yiri kuma dhalin saddex sano igu hayo kuma dhalin kabacdi dnn baan ballaminayaa kankankankan adeerahay axmed cilmi oo jooga cabdulaahi hurre cilmi oo inaa adeerka oo jooga ilmo aadan cilmi oo jooga yurubta dadka dhan waa weydiin ka dhan iyagoo jooga oo weliba meel gogol uu ka yiri xitaa ow jeer hal maaha laba maaha saddex maaha marka yacni maadaama ani cuqdada ay kasay waan shakiyaan xitaa aniga maanta hadduu soo dhalin iyo haddii kale imikala jecli waayo ani labaatan jir ahna wacala haddaan ahay adduunka waan joogaa idon care yurub baan ka joogaa laakiin horta si walba ay ahaataba maadaama qofka xitaa walow aad ka shakisan tahay ilmahaaga xitaa adaa ka shakisan tahay diinta islaamka ma qorayso yacni inaad dhahdi wacal baatay kanaa tahay
هذا كل شيء كذا يعني عند قفك بالأنك وإن يطلع رصاع وحاس بس أديك أد وده هاي سا ياسمين شكيبة شكيبة هيك ترى أبو نفسي هيك قلين مش أبو نفسي هيك قلين أنا جا عجها جوعا أنا جا عجها جوعا إتان كده جو برهتي إتان كده جو برهتي حدنا عفس كابر يو أنا جا كل أنا كو كل جين يا رب يعني حالي سوكوما بوين حالي سوكوما بوين سوكوما بوين أنا كنت حالي سوكوما بوين أنا جا هدي عندن تو أبو كاري قسمة يعني كاري عشان دي مرة أنا فكري كودا أبو كاري قسمة مرة ما حد ربي أتكو أوران أما من نفسي أتكو أوران ربي يو أديغا ربي يو أديغا أديغا أكو خران ربي يو أديغا معين هادي ربي يو أديغا معين أديغا معين كوبدا يعني ربي يو أديغا معين مسلمي قال يا دتك هذا ربو ربو يا عبيد ادو افكي تشوق دوو كبي كل امس بحري ربو يا